gudoomiyaha gobolka banaadir ah madax muqdisho umar maxamuud maxamed umar finish ayaa kormeeray xarunta waaxeedka caafimaadka ee dowladda hoose xamar isaga oo u kuurgalay howlaha baaxadda leh oo ay waaxdani u hayso bulshada caasimada dalka ee muqdisho gudoomiye umar finish ayaa booqday xafiis waaxeedyada xarumaha caafimaadka isagoona waraysi kala duwan la yeeshay howlwadanada xaruntani si ugu dhegaysto shaqada ay bulshada u hayaan iyo tayada adeegyada ay bixiyaan agaasimaha caafimaadka dowladda hoose maxamed maxamuud cadow ayaa ugu dambeyntii warbixin guuda ku saabsan sida isbeddelka horumarineed ee adeegyada caafimaadka iyo sidoo kale caqabadaha ka jira siiyey gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqu muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish maanta waxaa kormeer shaqo noogu yimid gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqu magaalada muqdisho gudoomiyaha waxaa kormeer uu ku sameeyey qeybaha kala duwan ee leedahay agaasinka caafimaadka asoo mid uga dhegaystay madaxda qeybahaas shaqooyinka ay ahaayaan warbixin fiican ay ka siiyey gudoomiyaha waxaan la wadaagnay halkii sano ee adeega caafimaadka gobolka banaadir lagu soo wareejiyey waxyaabihii guulaha ah ee u qabsoomay iyo heshiisyadii waaxda caafimaadka ee la gashay baartinerada kala duwan ee ka shaqeeya gobolka banaadir ha noqdaan international iyo kuwo maxaa la yihahdaa local ah sidoo kaleeta gudoomiyaha waxaan la wadaagnay culeysyada iyo caqabadaha hortaagan adeegyada caafimaadka wuxuuna ballan qaaday gudoomiyaha gobolka banaadir inuu arrimahaas wax uu ka qaban doono miisaaniyadda gobolka banaadirna wax loogu allocate garay doona horumarinta adeegyada caafimaadka zakariya cusmaan cabdizakar soomaali warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya